kulanti wacan saaxiibayaal halkani waa channel wararka hadaan nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar sidoo kale gambaleelka taabo saadaasho wararka iyo warbixinaan halka soo gelno xildhibaan muunakey oo kamid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka cararay magaalada Muqdisho iyadoo la waayay meel ay gashay laakiin fariin ay soo dirtay waxay sheegtay inaanay ku soo noqon karin magaalada Muqdisho ayna siyaasiin ay ugu hanjabeen inay dili doonaan waa haddii ay timaado magaalada Muqdisho xildhibaan muunakey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya qoraal ay soo dirtay odayaasha dhaqanka ee beesheeda waxay ila wareedadu ay sheegayaan in qoraalkeeda ay ku cadeysay inay dhawaan aysan ku soo laaban karin magaalada Muqdisho waxayna ku qeexay maadaama nolosheedu halis ay ku jirto oo si weyn loo sheegay in la dilayo isla markaasna ay ka baqayso in la dilo si la mid ah waxay sheegtay in u baahan tahay inay sii wadato xildhibaanimadeeda ayna ka sii mid ahaato golaha shacabka aanay ku soo laaban karin magaalada Muqdisho muunakey oo doorashada ka soo gashay Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay inay u hanjabeen siyaasiin ka tirsan Soomaaliya uguna hanjabeen inay dili doonaan kuwaas oo aanay cadeyn kuwa ay yihiin muunakey ayaa in muddo ah aan lagu arag fadhiyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyada oo sheegtay inaanay hadda ku laaban karin magaalada Muqdisho dhanka kalena General Asad Diyaan oo kamid ah siyaasiinta isu taagay xilka doorashada Puntland ee dhalinyarada ahaa isla markaasna ahaa siyaasiinta kaalinta labaad doorashada soo galay una ka guuleystay madaxweyne Dani wuxuu sheegay in musiibada fatahaada baladweyne uu kaga qayb qaaran doono lacag dhan $10,000 qoraal uu soo dhigay ayaa sidan u dhignaa waxaan la qaybsanaynaa dhibta iyo duruufta adag uu keenay fatahaada wabiga ee ay marayaan walaalaheen ku nool magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan dareenkayaga damqaday waa mid bini'aadnimo mid islaamnimo mid Soomaaliyeed waxaana bogaadinaynaa guddiyada isku xilqaamay gurmadka culimada iyo dhalinyarada iyo shacabka Puntland iyo guud ahaan kan Soomaaliyeedba waxaan codsanaynaa marxaladan adag si ay u gudbaan walaalaheen baladweyne in si weyn la isku garab istaago waanan ku kalsoonahay inaan si wadajir ah u gudbi doono dhibaatadan insha Allah.